labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland uu cid iyo wadani ayaa halkan oo ah xarunta xisbiga mucaaradka uu cid waxa ay kaga dhawaaqeen isbahaysi mucaarad kuwaas oo isku bahaysanaya sidee u hanan lahaayeen shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland iyo waliba maayirada kala duwan ee dalka gudiga isbahaysiga labada xisbi mucaarad ayaa waxa ku dhawaaqay Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sidan hadaan inta ka gudbo waxaan aad iyo aad halkan si farxad leh uga salaamayaa oo ugu mahadnaqayaa 12 iyo 10 xildhibaan ee u soo baxay labada xisbi qaran xisbiga u cidiyay xisbiga wadani ee keenay inay labada xisbi qaran ku guuleystaan doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland si xad dhaaf ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guushaana waxaan leeyahay ilaahay baa ina siiyey ilaahay baa idinkana sabab idinka dhigay inaad labada xisbi u keentaan aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waxaan leeyahay intaynoo hadhayna oon dardaaran ku siinayaa sidii wanaagsanaydaad ugu soo dareteen codka laydiin siiyey Soomaaliland idiin siisay ee axsaabta qaranku boqolaal Soomaaliland oo doonaya idinka soo doorteen labada xisbi inaad dariiqiinni ku taagnaataan ood u dhagnuglaataan axsaabtiinnii idin soo doorateen dadka idinka soo dhex socday oo aad u hoggaansanaataan marba wixii siduu nidaamka u yahay ee labada xisbi qaran u baahan yihiin haddaan inta ka gudbo waxaan halkan aad iyo aad salaan ka gaarsiinayaa madaxda iyo hoggaanada labada xisbi qaran ee xisbiga ucid iyo xisbiga wadani oo u dhabar adeegay una soo jeeday doorashooyinkii dalkan ka dhacay guulla aynu ku gaadhnay haddaan u soo noqday ujeeddada saxaafaddan la qabtay waxa weeyaan qaraar iyo go-aan ay wada gaadheen labada xisbi qaran oo ay u arkeen inay tahay wadajirka iyo midnimada Soomaaliland meel kastay joogaan xaqna ay u leeyihiin sharciguna u siinayo qoraalba halkan yaalla labada guddoomiye xisbi saxeexeen markii labada xisbi qaran hoggaankooda uu ka shiray go-aanna la gaadhay iyaguna ay guddoomiyeen warqaddan waxay tilmaamaysaa qoraalkana tilmaamaya waxay ku socotaa dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku qoran waxaa ogeysiin kula guddida fulinta xisbiga ucid waxaa ogeysiin kula guddida fulinta xisbiga wadani waxaa ogeysiin kula xildhibaanada labada xisbi wakiilo iyo deegaan ee uga soo baxay labada xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland ujeeddada taariikhdu maanta bishu waxa weeye waa lix waa bishii lixaad 2021 ujeeddada qoraalkani wuxuu yahay magacaabis guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaanka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland qoraalku wuxuu dhigan yahay sidan soo socota markii ay darseen labada xisbi baahida loo qabo in la sameeyo guddi isbahaysi markii ay u muuqatay in la dardargeliyo howlaha wada shaqaynta labada xisbi mucaarad markii ay sameeyeen wada tashi hoggaanka sare ee labada xisbi mucaarad markii ay ku qanceen xisbiyadu waaye aragnimada iyo aqoonta guddida maanta oy taariikhdu tahay 6 June 2021 waxay hoggaanka sare xisbiga mucaaradka ah ee u cidiyay wadani magacaabayaan guddida isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ah ee hoggaaminta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland tirada u horeysa ee xisbiga qaranka ee ucid u soo saaray guddidaasi waxay ka kooban yihiin 5 ka koowaad iyo xilkoodaba ka koowaad waa mudane Siciid Cumar Axmed Siciid ucid oo dhinacayga midigta taagan ayaa koob ka ah waa guddida xisbiga ucid ayuu ka mid yahay 2 mudane Shucayb Maxamed Muuse guddida xisbiga ucid 3 mudane Axmed Maxamed Allaale guddida xisbiga ucid 4 mudane Maxamed Cali Bilaal guddida xisbiga ucid mudane Bashiir Xasan Xamari guddida xisbiga ucid guddida xisbiga ucid waxay ka kooban tahay 5 xubnood oo ka wada shaqayn doonaan 5 xubnood oo ka tirsan xisbiga qaranka ee wadani
يجونا وأكو هالكن صوص صعدة ترى ذا قد إذا حسب جوطني وحوي يشن حب نور وحوجه الرئية حلمان عبد القادر حاجي إسماعيل شردي أضوا ذكرنا إنسان سياسي فوق عدادية بارلمانك أنتوا كسوة شريات قرنا إنسان ما ضحدي دل كانوا سوا الجمتك هم ده لبا مدن الحرسي حاجي علي حسن وأض قرنا إنسان وقد إذا حسب جوطني مدن إسماعيل آذن عثمان وأنا جاء وجود ذا حسب جوطني كافراد مدن عثمان أفقاب نور وجود ذا حسب جوطني شن مدن محمد فارح عبدي وجود ذا حسب جوطني وحور غدا سيسع حي أو قدومي مركي أي سقوي يرن لبده دناع يهجان كحسب جوطني يحسب جوعيد وحي لبده قدومي يحسب جهر قرن قاميين وطان كركوس الشقي وحور غدا كوس الحان فيصل علي ورابي قدومي يحسب جوعيد وحالكم كسيحان دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله قدومي حزب الوطن عبد الرشيد عبد الوهاب حسين يونيفرسال تي في هرقيسة.